بسم الله الرحمن الرحيم وررك يسو قاري يا هالكاسي عيل أول شيء يو هدي قدومي فيصل دورتي كحيجينكي رك وكبير يا محموش دي على قاب إلى دعاء دعانيا برنامج يا حساسي آه يا مدعوين الدنيا وكما شخور سنين وقلي الدقان كعيل وصادره مركي أن كقدبو وحا هالكن كدو الاستاية وعوي السؤال يوصل دعايا كميدا نحو فرماتش وقيب قلي وايي aski ninkii umada Soomaaliyeed baray ama ninkii Soomaali shalay soo istaajiyay ama soo boorso wata xamar ka soo dajiyay hadiisu aashas oo kooban ah wax yar dul istaago ninka barnaamijka idii qaadanayay waa fayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubaland iyo gobolka Banaadir ninka Yaquub Siyaada loof gaani baala iga daata fiidow wanaaga shirgare meel uu ku socdo si gaarsi waan aday Sheikh Sharif إن هو يدي سي عمر كل متي رحمه الله حلقة ووتع سيئة وعلى هاي شيخ شريف هويو وعيد هو يدي قرنك الصوماليين وعلى هاي لا يقبرك هون نوريو دمبيان الله ودافو كتاب كذا نميدك تعالى الله كسيو وعلى كل يا دي كان إلهي سمر إيمانك كاسي يوم دخل الصوماليين دي فاملك قرابة دي هوي كجريوتي مركا تعالك ووترو يا تعسيد عن ادري يا مدعويني وراي قرنك الصوماليا شيخ شريف شيخ احمد ورنتي ودا كان شقا بدا كسو قبتي مركا ان فضب كي سالكا ديغو فرماجو فرماجو باو كي قيب قلي واي اسكا غيري صاحب كي سكتي اما اسكا شيخ شريف شيخ احمد واها نيكي دكا بري هوي زورنتي جنازتي ما انت لو توكنيي انو كي قيب قلي واي فرماجو تو عيل قبي وانن عقدد كب حذوي في قلوبهم مرض سوي لاي مدين فزادهم الله مرض واكون حنون كلوز زيادني فرماتي كمدية وانا الحنوصن ارغوس وسعودي دكتاتر شيبة كلي يستلياء تعسيب الشيئيسة شيخ شريف هو اكو سنبابك حبدك على الدعي شيخ شريف هو كم اذا رقو كو اريه وتن مائدة بو كم اذا شيخ شريف او شري يسوي بورسق على لنوته او كان مريكا كو يالا كسو بحي او بورسا ستا او واركينو نيكا الصومالي اسكوا دي كرا سيد ما انت ريز وزارة حمزة بالله اركينو يا نيكا نين الصومالي اسكوا دي كرا سيد ريز وزارة حمزة الله اركو اسو شل الله اركي وو ما انت كو عم بحي اقدي وو كو عم بحي حاسد نمو وو كو عم بحي ارغوسي فرمات وانا ارغوسي وصعدي وحشا وما انت الصومالي ان شاء الله تعالى سيد شل وشمسي الله وقاضي با مركز تنو اسويسة ولي جس دهور امان مايو داد كونا كلا قبيسن ما انت حمر بودقن ياهي وريك كريد على قبحيا وانا سود ويهي اذا احمد تراهضو رق سود ويهينا وارق وشان وطل ما ايدي كواري استاف كليني ويسن بابك حبتك على داعي يهو ما انت استاف فيسي لك لا قبيسن واكا مركز اللي قولي ياهي شعب كقبل كبنادر سياسيين تقبل كبنادر هذا حنوصن معه لكن فرمايته وحنوصنا فيرك وكذا الشوارع وكمي هنا وكواها عيب وكواها ebbuqa hadda waxyaabaha media maray oo haweeye darad in caawlo kala fadhiyo media farmaajo garsiye sida saxda media lacag lagu bixiyo qur lagu bixiyo qashan lagu bixiyo dad la doon lacag baa la siinayaa dad iyo caayira saa bilaabay dadka Soomaaliyeen ee guriga iyo imaanka iyo sharafta ka tagaan ma saa bilaabay sababtoo ah sideedaba qaran ama dad dowlad la'aan ama umad markii hore fiyoobeed haday u gacan gasho qof xanuusan قوم كاس واتشبا سومالي وقوم شبتيوي ان شاء الله تعالى مات حجي محمود باتشوغه وي وخلدي والله صحيا دستور كدعو دعي والله صحيا وعن برنامج كي لاوي او انا كدر يا وحوي لبات كدع لي هيران يغنوا دولش تاعي دولة فدرا كرم حاليا فضلا شعبك قبل كيران يقوا عن صدي عرق على الشعب هنا لدران ساند يهوبا لكارسيو دولة دون حجر بيستاكتو أجندة سحنا الدجال كذا على يقاطه فضلا أنت على كعس الله ذاتك إيه الذي كل إنسان يجنا وحلا يعنى لله وإنا عليه راجعون شباب وعلى ومض الصومالي يدوي الشباب حكم كوه وإلا يسكت عيوي وإن صومالي إميل وسوى يستولي هدي أنا اللي جاي ليه بنتو لان عيدا على يكينو هرشة عيدا على يكينو قلم عيدا على يكينو بين كفر البيت قبل كبنادر إذن إسكو نفع أولا ديالك الشباب بس أحلى السماء يا داري اللي جييني كونا قبلها دحيو نك كحرية ويا المواطنين
waxa la helayaa naftooda horayaala oo u diyaar inay sabab dadka deegaanka ka safeeyaan eeladu iyo qaraabadii maanta to dadka baska lagu laayeen waxa la leeyahay inaa ilaahay weena ilaahay raajicun samir iyo iimaan dadkiina allah ay ka siiyo midna yaa loo jabin yaa la niyad jabin yaa la niyad jabin al-shabaabku dadku waa cabsi geliyaan haddii cabsi qulubta ay dayayso haddii cabsi qalbiga ay gelayso cabsi haddii qalbiga ay gelayso midna ilaahay qalbiga ay ha gasho ilaahay wax ka weyn ma jiraan cabsida ilaahay qalbiga ay ha gasho yaysan gelin cabsi bil aadan qalbiga yaysan gelin shabaab tabar daran ma hayaan say shacabka intay u kaceen isaga cilliyo jabadan u soo gaareena waxay caddeynaysaa inay jabeen inay maanta maatada lahayaan iyo maxasta lahayaan iyo isle geesiyaasha gobolka hiiraan cabsi geliya laakiin cid cabsi gelin karta ma leh waxaan leeyahay shacabka gobolka hiiraan hubka qaata hubka ha la qaato hubka qaata u diyaar garooba dagaal cala shabaab sababtoo ah geeri sugaa tahay geeri sugaa tahay dowladda soomaaliya waxaan rabaa inaan shacabka gobol garab istaagto hub saanad inuusan dab ka damin shacabkaas in ciidan isku dhafraan la sameeyo shabaab saddex bilood baa lagu soo aftari karaa 3 months baa lagu soo aftari karaa oo haddii dagaalka shabaab si dhaba loo galo wey say budlaan isaga xoreysay niishag deegaanada kale ee soomaaliya looga xoreynaya waa easy wax laga saari kara waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale ahaa in lasoo dhammaystiray dhismihii degmada cayl runtii horta waa farxad weyn weeye halkan waxaa tacsiyeenayaa waxaan uga hambalyeenayaa gudoomiye caawa tacsiya afka iga qabsatay waxaan halkan uga hambalyeenayaa gudoomiye faysal oo runtii ah nin shaqo badan oo dhallinyaro ah oo aqoon leh oo maanteto halkaas ku soo baxay oo ah hadda kadib gudoomiyaha degmada ay runtii buuq badan baa ka dhashay ku-xigeenka ku-xigeenkana buuq ka dhashay waxay salka ku haysaa madaxweynuhu dhowr jeer buu erga diray qorku jeel uu ergada diray inay ninkala diray waa xashir abgaal weeye iyo dowladdu dirtay laakiin xashir abgaal waxaa hoos ka cunaya oo hoos ka qoryo qoryeynaya waa maxamuud shido iyo ilaah rabicmaan aambeerka u dhiman ninkala dhaco cali xoosh dabcan xashir abgaal waa ra-iisalaha oo iisheeg waa iisheeg waa wasiirka waxa weeye wasiirka maaliyadda puntland weeye sayid cabdulaahi diniban u doortay waa nin shaqo badan waa nin la og yahay waa nin ha iyo maya kale yaqaan weeye waa nin u diyaar ahaa inuu golahaas deegaanka soo dhammaystiro runtii marka runta laga hadlo madaxweynuhuna qodobkaasu kale larkaasu kale ka taagnaa maantan u tegay waa la soo dhammaystiray laakiin nimanka baasha arrinta gadaal ka bisbaaseynaya waa maxamuud shido iyo waxa weeye ii sheeg iyo cali waa laba shaydaan wey labadaa ibliis weeye waxaa dadka isku diraya laakiin shacabka eel waxaan leeyahay haddii rabitaan maxamuud shido iyo cali aad ku shaqaynaysaan ogow waa halaagsantayn sayaha saban jamaca way waluuna dubur inkaar baad ku dhacaysa dabadaa jeedinaysaa dowladda puntland-na iyo gudoomiye faysalka ma hor imaan kartaane xabaddaa sabulka la idinka gelinaya maxamuud shido iyo cali waa qowlaysato caruurtoodana ma tiidin hantida haystaan caruurtooda u ogoliyiin idinkana waxba idinma ogolayaysa dabkayda ku shubi dadkiina iyo deegaankiina dantooda ka fakera buuqa iyo qeylada iska daaya gudoomiye faysal la shaqeeya ku-xigeenka habargu isku jira waxay sheegtaa waa rowrow barnaamijka waa soo dhammaaday waxaa hadda kala qeylqeylisaanna waa dhibka iska daaya yuyuulayaashaasna taladooda ha raacinna iska ilaawo warkooda iska ilaawo laakiin waxaa idan leeya wax weeye maanta guul baa joogtaan gudoomiye faysal baa haysataan in dadkii deegaanka isku wadi kara weeye baashaasna waa soo idlaatay gobollada kalea loo gudbaya insha allahu tacaala madaxweyne sayid cabdulaahi danina runtii waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyeyna waa ku mahadsantahay waxaan halkan uga hambalyeenayaa oo kale dhallinyaro kale oo iyaguna hoteel weyn ayl ka hirgeliyey oo la yihaahdo ayl beach runtii ayl waa magaalo soo koreyso weeye taariikh fac weynna leh runtii in hoteelka ay heshana dhallinyaro isxil qaantay oo indhaha caalamka iyo meelaha dalxiiska ku wanaagsan bay ayl ka mid tahaye waa ku bogaadinaya hala garab istaaga dhallinyaradaas hotel ayl beach halkaa ka hirgelisay caawana marti gelisay madaxweyne sayid cabdulaahi dani iyo waftiga uu hogaaminayo waa guul u soo hoyatay ayl in arrintaas aylla oo gudoomiye faysal ku guulaysto dowladda puntland-na runtii ay oday ka noqoto dadkana halkaas deegaankaasna si suuxa arrintooda ugu dhammaystan oo soo dhoweynaya reer aylla waxaa la yahaa shakhsiyaadka cali iyo ay ka mid yihiin iyo maxamuud iyo nimankaasna shayaadiinta ana warkooda iska fogeeyaa la yahay.
waxba u dhawaanina taladana aan qaadanina taladay kuwaas bixiyeenna waa talo lagu jawaabayo waafayeenkii shacabka deegaanada puntland iyo jubbaland iyo gobolka banaadir rinka yacquub siyaada oo hadal aad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha puntland iyo jubbaland iyo gobolka banaadir u qareemidda shacabka soomaaliyeed iyo kaalinta xaqiiqooyinka loofka markale aa kugu celinaya aniga baalla igaga daata markale aa kugu celinaya fiida waa sii shargaray barnaamijkan iyo barnaamijyo agenta ku kulmi doono waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.